شركة شرائية سيدة وذا شركة وقبت المجال ذو برع حرونت جبل كتورير سياسي محمد عبد حلا سياسي داهر ورسامي يوسف يسود أكلته شيف عاقل آدم محمد نور إيو شيف عاقل سعيد محمد مرتيلغ أي وحي كهلين حالة الدورة شدي كدا على ذلك مسؤولين تني يسود أكلته سياسيين تني وحي باقو درين يسود أكلته فريم علوز كمشين كدورة شين كقرن كسومالي لان يسود أكلته الشعب ونهار سومالي لان شعب جبباتهم واجب كيني باق جدتين sida uu codayseen iyo sida ololuhu ugu soo baxdeen labaduba xalaal bay ahayd hadii uu xumaadaan idinku meedan xumeyn wixii la idinka martiyay haday olole ahayd adduunyadu lagu amaantay oo walba caalamka ku ugu waaweynay lagu amaaneen iyo haday tahay codkii aad bixiseen labadaba waajibkii baa gudateen ila jooga ha iska qasaareynina ila iyo wax ka marmuwa mooyaane todobaad xubnaha komishanka waxaan leeyahay wixii xaq ahaa ee shacabigaasi gutay iyo codkoodii xalaasha ahaa wax laga xumeeyo mooyaane iyagu waxba may xumeeyne ee caalamku lagu amaanay ee todobaadina xubnood ku soo ururay ilaahay baan idinku dhaarinay oo ilaahay baan idinku dhaarinay si cadaalada oo xaqa oo xaqiiqa oo wadanka u dana oo cadaalada u dana oo naftiina u dana oo ubadka u dana oo cidibtiina u dana oo aakhiradiina dambe u dan ah u guta oo uga guta waajibka inaan la hadlo madaxda qaranka commission baa hawshii gacanta ku haya waa run toddoba qof oo inaga dhashay weeye haddii reer Soomaaliland nahay lixdan inay inantaasuba xurmay inaga mudan yihiin laakiin hawsha maanta hortaala waxaad moodaa inay ka adkaan waayeen oo ay arintu meel xun imika la marayso waxaan leeyahay anigu inaan ereygan waxaan uga jeedaa inaan maanta u jeediyo kow madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland walaalkay axmed maxamuud siilaanyo ilaahay waxaan kaaga baryaya inaad si khayr leh oo caafimaad leh oo nabadgelyo leh oo guul leh aad ku dhammaysato waxaad maanta ku jirtaa xaalad situationkaad ku jirtaa waxa weeye caretaker baa maanta walaalo waqtigaagii waa gabagabo rajiimkii cusbaabaad maanta sugaysaa inaad hanover u kala samayso bii waaye yaana gacantaada ku burburin walaal Soomaaliland iyo nabadgelyadeedii iyo midnimadeedii ka dhabeetii maalintii uu kugula taliyey walaalkeen saaxiibkaa daahir riyaale maalintii hanoverka ku siinayay axmed waxaan kuu dhiibay dal midaysan iyo dad midaysan iyo maamul shaqaynaya iyo dal nabada ilaahay baan kugu dhaarshay afartaa xubnood iyagoo complete ah maanta hanoverka ku dhiib la ugu galo ummadda kala badbaadiyo cadaaladda u hiili yeeli maayaan ansaaf alxuluul wax muslax bayna alqabaa'il oo mayac mayaca oo dalka nabadda ku soo celi oo faankii dunida inoo siisay soo celi oo magacii haynaga qaadina oo afar inan iyo saddex inan yaanay gadalka gubin taas waa taa waxaan salaacinayaa saaxiibka Saleeban Maxamuud Aadan oo isna saaxiibkay ah oo isaguba ahalkay ah oo nimankuna waa rag aan soo wada halganay ee wada dhalanay dadka badidi iskama warayaan laakiin dad badan baa og si shisay baan idin la hadlayaa labadii boos oo sareeya dalka joogtaan yaani gacantina ku guban Saleeban oo maantana abti adiga iyo siilaayo yaani gacantina ku guban garsoorka ku soo celiya awoodi idinka haya dalka iyo dadkaba daneeya saddex usbi qaran ayaa jira meel walba waa loogu codeeyay mid walba marka waxa ogaataan arintu inaanay ahayn kheero taa la socda wa Khalid Bakayle fogaanada ka xorta Star TV buru